madaxtooyada Soomaaliland waxa ka qabsomay kulan saddex geesood ah oo dhexmaray saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland gudida doorashooyinka iyo madaxtooyada oo madaxweynuhu goobjoog ka ahaa waxa laga hadlay kulankaasi qaabka loo qaban karo diiwaan gelinta codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland maxamed faarax xumaade ayaa warkaasi noo si dhamaystiraya kulankani oo ahaa saddex geesood una dhaxeeyay xukuumadda Soomaaliland saddexda xisbi ee ka jira Soomaaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa ka qabsomay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland waxaana kulankani sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliland iyo ku xigeenkiisa kulankan ayaa diiradda lagu saarayay habka ay guddiga doorashooyinku u qaban doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha markii uu soo dhamaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxaana ay ka warbixiyeen kulankani iyo waxyaalihii lagaga hadlay waxay ilaahay mahadiyaa in commissionka qaranku soo bandhigeen qorshe tafatiran oo aad iyo aad ay uga soo hawlgaleen sidii diiwaangelintii u bilaabmi lahayd dhowaan hadiyay bayraado dhammaan waxaa la isku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyaan komishanka qaranku lagana bilaabo togdheer axsaab ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan ku wada qanacnay sidii ay hawsha u soo qorsheeyeen komishanka qaranku arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhici doonta dhowaan dalkeenna oo ay komishanku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu ayna ku horan doonta gobolka togdheer markaa ka xisbi ahaan xisbiyadii haddaan nahay iyo xukuumaddiiba inaynu isgarab taagno oo aynu shicibkeenna kicinno oo aynu wacyigelin badan loo sameeyo oo laga wada midaysay si dalkan diiwaangelin ay uga dhici lahayd si ay noogu qalsoonto doorasho xor ah oo xalaal haddii ilaah yidhaahdo markaa taas haddaan noo xisbiyadii mucaarid maxaafi baan ka simannahay waxaanu ku heshiinay in komisha gacan la siiyo asxaabta qaranka iyo dowladdaba iyo shacbiguba waa hawl naga wada dhexaysa hawshana waa hawl qaran qof kasta waa ka waajib nabadgelyada ka koowa booliiska wasaaradda daakhiliga in gacan la siiyo si ay nabadgelyo inagu dhici lahayd cadowgeenna wuxuu ku dhintaa horumarkeenna ayuu ku dhaqaa wax kale kuma dhinto waa inuu horumarkeenna midnimo keenna walaalnimo keena dadweynaha Soomaaliland inay diiwaan geliyaan oo ay ka faa'iidaystaan chaaniska ah aanu siinay oo ah in gobol kasta 28 maalmood diiwaangelintu socon doonto waxaanu goboladu ka bilaabmayaan togdheer si aadii sheegay waxa ku xigaya gobolka Awdal waxa ku xigaya Saaxil Maroodi Jeex سناغ يسول وحوي محمد فرح عماد دي سومالي شانل هرجيسة